runtii waa nasiib darro kulankaas oo dadka soomaaliyeed muddo badan ay sugayeen iyo dadka jecel samaha dadka soomaaliyeed in uu qoraalka noocaas uu soo baxo waxaas layaab leh. Maanta oo dhan waan shiraynay, dhowr maalmood oo horena waan shiraynay, waxaase caddaatay in qoraalka iyo videoga ay dowladda sii daysay uu ahaa wax hore u diyaarsanaa. Marka waxaa cad dowladdu inaysan rabin looga wada hadlayo sidii dalka doorasho loo wada dhan yahay loo qaban lahaa. Marka nasiib darradaas inay dadka soomaaliyeed ogaadaan weeye. Wasiirka maanta hadlay, dabcan wuxuu dhala joogay maanta, dharka hadda uu ku qabtay codka kii uu watay maaha oo dadka dhan baa nala joogay. Marka wax sii diyaarsanaa oo loogu talagalay in dadka soomaaliyeed lagu marxabaabiyo ahayd, mas-uuliyadeedana cidda hawshaas qabatay ayaa qaadi doonta hadii lahayd. Muddadii hadda dhowrka beri ahayd oo wadahadaladu ay socdeen, waxaa ugu muhiimsanaa oo laga hadlayay sidii shir loo dhan yahay loo qaban lahaa oo dadka soomaaliyeed u horseeda doorasho loo dhan yahay. Waxaa laysku khilaafsanaa ajendaha shirka iyo hanaanka shirka u soconaya siduu noqonayo. Waxaa nasiib darro ah in wadahadalkii oo socda uu kusoo gabagaboobay in madaxdii madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed uu diiday ajendayaashii loo arkayay in ay suuragal ku tahay inay qabsoonto doorasho lagu kalsoonaan karo oo dadka oo dhanna u siman oo ka qayb geli karaan. Arinta ajendaha ayaa laysku mari waayey maalmihii horena, saas ahayd. Laakiin markaan soo kala tegayna waxaan kusoo kala tagnay bal inaan waqti kala qaadano oo dib loo fakaro ama latashi cidda u baahan, weliba isagu uu codsaday inuu latashi soo samaynayo. Markaan xaafadihii nimid oo aan filayna inuu latashi aadayo oo wadahadaladu sii socon doonaanna, waxaan aragnay statementi iyo hadal diyaarsanaa oo horey laga sii daayay. Marka annagu tuunkaas waa qabnay, laakiin in dadka soomaaliyeed ay maanta sidaas u ogaadaan waxay runtii ay u baahnayd in la wada ogaado. Marka mas-uuliyadda wixii maanta meeshaas ka dhacay madaxweynaha cidda lama wadaagto. Waxaa ka dhawaajisay in aad rabtaan in kulanku uu noqdo kulan loo dhan yahay, ma waxaad ula jeedaa kulanku waxay ahayd inay kasoo qayb galaan midowga musharaxiinta xubna ka mid a sida xoga hoosena aanu ku helayno, in la ballaariyo gogosha in aad rabteen ayaa la sheegaya, marka ma kaasaa kan laysku mari waayay? Runtii annaga waxaan soo jeedinay furitaanka shirka ama submitka maalinta la furayo inay kasoo qayb galaan beesha caalamka, ururada bulshada, madaxda dowladda, maaragtay baarlamaanka labadiisa aqal, iyo madaxdii hore ee Soomaaliya, madaxweyneyaashii hore. Kulankaas uu noqdo kulan khudbado iyo tabashooyinka, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweyneyaashii hore oo tabasho badan qabay iyo musharaxiinta iyagoo matalaya, inay soo jeedin sameeyaan beesha caalamkuna ay soo jeedin samayso. Laakiin maalinta labaad uu noqdo kulan xiran oo ku kooban dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo keliya, kadibna ay ka hadlaan ajendayaasha shirka. Ajendayaasha shirka ee lasoo jeediyay waxaa ka mid a dabcan shirka wuxuu ku sameysan yahay sidii doorasho loo qaban lahaa. Saldhigga doorashadana waxa uu ah heshiiskii siyaasadeed 17-kii Sebtembar la gaaray, isaga ayaa gundhigu ah. Waxaa kaloo jiray dokumenti ay kasoo shaqeeyeen dowladaha xubnahaka iyo dowladda federaalka ah oo 16-kii February iyo 15-kii lagu qabtay Baydhabo, oo isagana ah dokumenti qadiyadihii iyo ama arrimihii taagnaa kasoo jeedeen xalal. Waxaa kaloo meesha yaalay 8-dii February, mar haddii xilkii xilhayntii madaxweynuhu ay dhammaatay, iyadana in laga hadlo marxaladan kala guurka ah doorashadu siday ku dhacayso iyo awoodaha dowladdu sida ay doonaan. Kadibna iyadoo jawigu degan yahay, dadku isku caloolfuyow yahay, doorasho raalli laga wada yahay la aado, qof walba la yaqaana roolkiisa ama maarata mas-uuliyaadkiisa ay kala qaybsan yihiin, yaa mas-uuliyadda amniga leh, yaa mas-uuliyadda howlfudeynta leh, dowladuhu xubnaha ka maxay yeelan doonaan. Inkastoo habraacyadii hore ay wax ku dhignaayeen, laakiin maadaama xilligii madaxda xilka haysta ay dhammaatay, in la helo waa muhim. Arrimahaas ayd arrimaha taagan, laakiin maba laysla gaarin in ajendihii laysku afgarto. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey
lagama hadli karo 8 Febraayo wixii ka dambeeyay, lagama hadli karo amniga dalka ana madax ka ah, lagama hadli karo doorashada iyo say u soconaysa ana sidaan rabo u qabanaya. Haddaan waxaas laga hadlin shirkad doorashada looga hadlayo wuxuu yahay anagu waa garan weynay, laakiin haddana waxaan furnaa albaab wada hadal iyo isqancin iyo in la turxaan bixiyo aragti kala duwanaanta. Haday u baahan tahay la tashi sharciga sharciga loo noqdo, haday u baahan tahay la talsi siyaasadda siyaasadaha loo noqdo, haddii ay u baahan tahay cid kale oo na kala qancisana in fursad loo helo, laakiin in albaabka lasoo xiro macnaheedu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed rajadoodii lasoo laabay ulajeedooyin kaloo guracanna laga leeyahay. Mar waxaa jirtay in baasha caalamka ay dadaal badan gelisay in kulankani uu noqdo mid miro dhal ah oo waxa shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo ah doorasho heshiis lagu yahay ay kasoo baxdo. Sidee baasha caalamka u aragtaa in kulankii ay intaasi waday uu guuldareystay? Mase is aragteen kadib markii warkaasi uu soo baxay? Wallaahi weli lama aanan kulmin baasha caalamka, laakiin intaan la kulmin intaanoo dhan way ogaayeen, intaan oo dhan way ogaayeen waxyaabaha laysku hayo way ogaayeen, borsi abka maarata shirka u furmi lahaa way ka warqabeen, waxa looga hadlay way ogaayeen. Haddii kulli iyada garwadeenka ahayd oo soo qabanqaabisay inuu shirkan dhaco ti ajendaha aan uga heshiino, kadibna ay waxa ay la socoto dabcan anagu mararka qaarkood waxaan ka codsannay in ay ka noqoto garantoor, laakiin waxay codsadeen inay iyagu markhaantiyaalka noqdaan witness. Si kastaba ha ahaatee, anagu waxaan rabnay wax aanan mugdi ku jirin oo miiska dushiisa yaalla, madaxweynahana waxaa lagu kari waayey wax lala og yahay in ay noqdaan. Marka waxa aan lala ogeyn sababta u doonaya waxa weeye, markii aan kasoo tagnay anagu iyo joogno oo noolo magaaladii la joogno inuu been naga sheego ay yiraahdaan iyagaa wax diiday, oo runtii wixii lagu sifayn jiray allah u naxariista dhaga badan uu shabaab ku sifayn jiray inuu nagu sifeeyo dhaho jid iyo jihadiid weeye. Hadde macnahaasi kolley waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed iyagaana markhaanti ka noqon doona meesha dalka iyo dadku uu u wado, dadkuna waa u wada jeedaa, shacabka Soomaaliyeedna mas-uuliyadoodu waa ay yaqaanaan iyo madaxdooduba. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee caana daatay dabadaa la qabtaayo dalkan inuusan meel xun aadin. Mudan madaxweyne muddo xileedkii hay-adaha dowladda federaalka waa u dhammaaday iyadoo aan wax xale laga gaarin nidaamka doorashada. Dadka Soomaaliyeed walwal badan ayay qabaan in madaxdoodu ay go-aan gaari waayaan doorasho lagu heshiin waayo dalkuna meel aan wanaagsanayn uu ku laabto. Maxaa rajo ah oo dadka ku dhageysanaya aad u haysaa? Wallaahi madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, kursigii waa ku dhegan yahay oo in lagala hadlo ma rabiyo, laakiin annaga halka waxaan u aragnaa wada hadal in lagu dayo, in loo caqli celiyo, in sharciga la xasuustiyo, in dalka inuu sharci ku yimid loo sheego, sharcigana uu ilaaliyo. Intaasaa anigu u arkaa. Wallaahi waddo kaleeto oo dadka Soomaaliyeed maanta u furan ma leh, waddo xoog uma furna, waddo qalalaas uma furna, waddo nabadgelyo darro uma furna, maxaa yeele dalkeedu waa dal jilicsan.